عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بعد التحيه and conversation with Shakesi, what mahat are you ayad adigu planning qorsheynaysa this year sanadkan? What maha are you ayad adigu planning qorsheynaysa this year sanadkan? I am planning, waxaan qorsheynaya. I am anigu planning, waxaan qorsheynaya. Waayay marka waxaan leenahay marka I'm planning a pretty girl, waxaan markaas ahay mid yani qorsheynaya ama doonaya gabar qurux badan, pretty qurux. What kind of woman naag noocee would you like ayaa jeceshahay to marry, inaad guursato? What kind of woman noocee dumar ah would you like ayaa jeceshahay to marry, inaad guursato? I would like, waxaan jeclahay to marry, inaad guursato. An honest mid daacada, I'm beautiful girl, gabar qurux badan. I would like, waxaan jeclahay to marry, inaan guursado. An honest mid daacada, I'm beautiful girl, gabar qurux badan. What kind of woman, naag noocee I would not like inaan guursado a short girl, gabar gaaban. Okay, agaag. I wish you, waxaan kuu rajaynayaa good luck, nasiib wanaagsan. Thank you, my senate. I wish you, waxaan kuu rajaynayaa.